بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونكسن قد بدأ ورارك عاو يدين هاي سوحا وقوة وين ويران مدافع عاو اللقو قادي سلق عيدن كبروندي كاترستن هولقالك أميسوم فافاينكا صبحي سعيد ما هولقالك سميي ديگان نكو دو مقالادة دو سمرهبي عاسمة دق المدوب على شباب ويران غسارك يستكو قادي سلق عيدن ككين يكل يهن جو بدأ هوسي تاليس كبوليس كسوماري يو شاقين دوان محكمة لسو سارة يوكو حقو إيديسن إنا يدعك جيسن يين مقدشو محكمة ciidamada oo xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyay inuu dil iyo dhac ka geysanay deegaan xebeedka jasiira hoggaamiyaha TPLF oo dib ugu soo laabtay magaalada dagaalka looga saaray Makela iyo dawladda Uganda oo amartay in la xiro laba bilood qofkii diida inuu xirto afsaab ama face mask wa habeen sabti ah hada ya soo galeysa waa 3da bisha July 2022 ku soo dhawaada faahfaahinta warkeena habeen warar dheeraad ayaa ka soo baxay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday salig ay ku sugan yihiin ciidanka Burundi ee qaybta ka howlgalka AMISOM Cabdi Qadir Maxamed ayaa faahfaahinay weerarkan oo sida la sheegay sa khasaare kala duwan ayaa waxa lagu qaaday salig ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgalka amniga Afrika AMISOM ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Mirtaqwa oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku nool deegaanka Mirtaqwa ayaa waxa ay sheegeen in madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen xarad ciidamada AMISOM iyo agagaarkeeda ee deegaanka Mirtaqwa hayeesha ee isla xaqiijin karin qasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicdaasi sidoo kale warka ayaa waxa intaa ku darayaan in ciidamada midowga Afrika AMISOM gaar ahaan kuwa Burundi ee dhankooda madaafiic dhowr ah uga jawaabeen weerarkii hubiyaasha ah ee ka yimid dhinaca ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinaca kale Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa sheegay inay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warka ka imaanaya ururka Al-Shabaab degmada Mahaday iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaana deegaanka Biicada iyo deegaano kale ee gobolka Shabeellaha Hoose waa Shabeellaha Dhexe toddobaadkii ka hor ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo labadii maalmood ee la soo dhaafay xaaladda ganaashaha halkaasi laga dareemayo ciidamada ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo howlgal saf ballaaran ah waxay ka sameeyeen deegaano ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Awes Bashiir ayaa faahfaahinay ciidamada ka tirsan kuwa Gorgoryaneza ayaa waxay howlgal amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen deegaano ku yaala dureedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb howlgalku ay hoggaaminayeen taliyaha guutada shanaad ee Gorgor Maxamed Dhagaweyne iyo sidoo kale taliyaha Neysa Dhuusamareeb Maxamed Cabdi Shadane ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in uu ahaa mid looga hortagayay weerarada iyo falalka amni darro ay geystaan ururka Al-Shabaab saraakiisha ayaa waxa ay la kulmeen bulshada ku nool deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ee dureedka magaalada Dhuusamareeb iyagoo ka dalbaday in ciidamada amniga kala shaqeeyaan ammaanka haddii ay arkaan Al-Shabaabna ay ku soo wargeliyaan deegaanada ay galabta ciidamada ka tirsan kuwa Gorgor iyo Niisa howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa la sheegay in mararka qaar ay yimaadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaasi oo dhowr jeer miinooyin ay ku aaseen wadooyinka ay ku waxyeeloobeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaabna waxay weerar qasaare geystay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin jubada hoose sida ay warkan ku faahfaahinayso Raxmaan Maxamed Sheekh warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan jubbada hoose ku dhexmaray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo ee jubbada hoose waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegay inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday maadaama ay ka baqdeen qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Kulbiyo ee jubbada hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama saldhig ay ku sugan yihiin la weeraray Booliska Soomaaliyana waxay sheegeen dhawaan maxkamad la soo taagayo koox xol lagu soo yeedeeyay inay qayb ka yihiin
كوحاهو بيسان هو مالميه لسودا في داعكوها يي قار كميدا برشادا كنو لدقموين كقوبل كبنادر على حسن ايا واركاسي واركاراو لحريرا إليريغا يا مشغول كجرا ودوين كسيدا يبوريسكو شاقين اني ومارينا يعني نوهي تلييح عيدان كبوريسكو سوماليج جنال عبد حسن محمد حجار ايا شاقين ودوين كمقال مقدشو وكجرا أريري فربضان كاس او رباتوين كالدوان يكو قوان قادي ليدا يبورشو قيبه كالدوان تلييح وشجر الكوكب تحارنتو عيدما ترافي كدا ايا شاقين اني دجينا يان قرشوين وحلوه قوان ايو أريريغا كجرا ودوين كمقدشو يهابك يكمران قاديس نعيدا كالدوان sidoo kale talyaha ayaa waxa hadalkii intaas ku daray inay qorsheynayaan inay qortaan ciidan badan oo ka mid noqonaya taraafikada si ciriiri ka jiray wadooyinka xal looga helo xajaar ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorsheyn ay ku shaqeeyaan darawalinta ka haysta mooto bajaajta ee doonayaan in la qaataan waxaa ka warhaysan magaalada xamar siday u noqotay magaalo muxuu ahaa conjunction wax la yiraahdo ama la yiraahdo ciriiri ah oo baabuur wax kale hagaal la yahay taasna waxa ugu wacan wa soo kabashada dalka ka mid tahay waxaanu qorsheynaynaa waxa hadda ka dambeeya inay istaraakiishada xigeenada ciidanka nabadgelyada wadooyin hawl cusub ay soo saaraan inaanu baabuurta systemkay ku socon lahayn aanu soo dejino inaanu iska xilsaarno kaalinta inaanu booska booliisku kaga duwanaa aanu qaadno saa ka warqabtaan booliska kaliya ma aha wasaarado badan iyo wakaalabada iyo hay'ado badan ayaa muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan wadooyinka ciriiriga ku jira sidii looga qaadi lahaa waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka waxaa ka mid ah dawladda hoose marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo wadooyinka waxaan rabnaa inay mataqaanaa anaga kaalinta booliis ahaan waxaan qorsheynaynaa inaanu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababaranay inaanu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska soomaaliyeed ee nabadgelyada wadooyinka si wadooyinku ay u noqdaan waxaan rabaa halka inaan ka sheego waxa jirta dhallinyaro badan oo soomaali ah oo ka shaqaysta mootooyinka loo yiraah bajaajleyda iyo kuwan labada qofood qaada waxaan rabnaa qorshaanu u wadnaa inay iyaguna nala qaataan inay iyagu dantooda siday ku fuli lahayd oo ay ku shaqaysan lahaayeen dhanka kale taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xajaar ayaa sheegay in 7 gudihiisa maxkamada soo taagayo rag burcad ahaa oo dadka shacabka dhac u geysanayay oo ay ciidamada booliiska ka soo qabteen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir tuugada habeenkii bajaajada dadka ku dhaca kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay inaad ka waraysaan aan u malaynaya kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobalada kala baxayay ciidanka booliiska soo qabtay berrina maxkamad baa la saaraya keligii ismaha kuwa badan oo degmoodan kaaraan la yidhaaho degmada hodan la yidhaaho wadajir degmooyinka ugu culus oan sheegayaa bataqaanaa ay waxa subateen qofkii lagu qabtay ama askari ha ahaado booliis ha ahaado militari ha ciidamo amniga shacab ha ahaado isagoo duruubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya waadna arki doontaan isniinta ama talaadada iyadoo laifo maxkamada laga saarayo codkaasi waxa u dambeeyey warka horyaheena cali xasan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyana waxa ay xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyey inuu dil iyo dhac ka geysanayay deegaanka ah waa deegaan xebeedka jasiira ee dowladka muqdisho maxamed cabdiraxmaan ayaa faahfaahinay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa waxay maanta ay xukun ay ku riday nin dil iyo dhac ka geystay deegaanka jasiira ee dowladka magaalada muqdisho abuukar macalin axmed hilowle ayaa loo haystaa dhac iyo dil uu geystay marxuum axmed cali nuur 19 bishii maarj ee sanadkani dilkaasi oo ka dhacay deegaanka jasiira ciidamada deegaanka oo ku soo wareejiyey eedeysanaha hay-adda baarista booliiska CID-da ayaa iyagana baaritaan dheer kadib ku wareejiyey xafiiska xerelinta ciidamada qalabka sida dabayaaqadii bisha maaj isla xilligaasi xafiiska xerelinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in eedeysane abuukar macalin loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsooga ahaanimo ayna garsoorka ciidamada qalabka sida ka aqbaleen xafiiska xerelinta ciidamada qalabka sida darabkoodii 1 bishii juuni ilaa 15-keedii sanadkani ayaa loo kala fadhiistay laba fadhi oo ay dhageysiga maxkamadda qabatay waxaana ay dhinacyada dacwadda ay ku soo bandhigeen fadhiga maxkamadda kaalmaha sharci ay leeyihiin eedeysanaha ayaa marxuumka oo damaashaad u tegay jasiiro isku dayay inuu dhac u geysto laakiinse sida muragyada qaarkood ay sheegeen marxuumku uu ku adkaystay inuusan telefoonkiisii dhiibinin maadaama uu aaminsanaa in aan lagu dhici karnin xeebta loo dalxiis tago ee jasiira
waxa ay saaxiibadiisa maalinkaasi la damaashaatay. Ay u sheegeen garsoorka in marxuumka kadib uu eedeysanaha uu isku dayay baxsad inuu sameeyo isagoo oo gadaal xabad raacdareeba ugu soo riday, taasoo ugu dambeyntii uu geeriyooday. Dhamme Ismaaciil Salaada Maxamed, ku-xigeenka xeerarinta ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu dilka u geystay uu ku talagalo ahaa, isla markaasina la isku dayay in uu baxsado, sidaa daraaddeedna uu ka codsaday garsoorka in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobka ay ku soo eedeeyeen Abuukar Macalin. Dhamme Ismaaciil Salaada, ku-xigeenka xeerarinta ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu dilka u geystay uu ku talagal ahaa, isla markaasina uu isku dayay in uu baxsado, sidaasi daraaddeed ayuu ka codsaday garsoorka in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobka ay ku eedeeyeen Abuukar Macalin. Qareennada u doodayay eedeysanaha ayaa iyagana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha oo laga qaado diyo marxuumkana uusan dhacaynin balse uu naftiisa uga baqay. maxkamadda ayaa muddo kadib go'aan ka soo saartay kiiska Abuukar Macalin Axmed Hilowle, maalintaasi waxaana ay ku xukuntay dil toogasha oo qisaasta marxuum Axmed Cali ah, taasi oo dhinacyada uu ku sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa muddo 30 ah oo raacfaana haysta. Dadka reer Uganda ayaa wajahaya 2 sano oo 2 bilood oo xarig ah haddii ay jebiyaan sharci cusub oo ay dowladda ka soo saartay xakamaynta xanuunka COVID-19. sharcigan cusub ayaa dhigaya in qofkii bannaanka u baxa isaga oo afuran ama aan wadan afsaab ama maas ay ciidanka booliisku iyo kuwa nabadgelyadu fasax u haystaan in ay xiraan laga bilaabo bishan Julaay. Dowladda Uganda ayaa aaminsan in ficiladan ay yihiin kuwa faafinaya ama joojin xakameynaya xanuunka COVID-19 iyada oo dadka dalkaasi ku nool laga diiwaangeliyey xanuunkan in ka badan 1,000 kiis oo cusub. xanuunka COVID-19 tallaalkiisa ayaa si xawli ah uga soconaya waddanka Uganda tan iyo bishii tagtay ee Juun, waxaana la sheegayaa in sarakac uu sameynayo dadka uu xanuunka soo ridanayo, taas oo keentay in dowladda Uganda ay soo saarto amarre isdaba joog ah oo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkan.